الله الرحمن الرحيم دمانت واحد ابو السلام يا سلامت اسلامك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته برتينا هان كسي ودان دونا تحنهن عافيماتك ان اوان كوغا دغناي واخ كبر عافيماتك قيبتي سي 20 دنتين لسوتي واي هي مانتا هان كوسو قادان مخه ايرون ديفيشنسي انيميا anemia di baan ku soo qaadanay dhig la'aanti gaar ahaan markuu iron ku muxuu aha hoos u dhaco weeyahay waxaan ku soo qaadanay anemia haddana waa maxay wa state of heart in which blood hemoglobin level is low below 13.5 gram per deciliter in adult male waxaweeyaan waa xaalad kaasoo hemoglobinta dhiiggu levelkeedu uu ka yar yahay 13 gaar ahaan wuxuu ahaa meylka halka femalekana uu ka yar yahay 10 garam per deciliter in adult female haweenka ama dumarka ama wixii dhidiga ee loo yaqaana anemia waa xaalad hemoglobinta ama dhiiggi uu ka yar yahay xagga 13 inta badan buuga taqaana meelo qaarna xaqara wixii 10 ka yar halka muxuu ahaa femalekana uu ka yaraado 12 oo qaarna iyagoo isla femaleka qaar baa qora iyaguna wixii 10 ka yar marka 10 wad arkaysaa markuu safiir yahayna markuu 6 ama 7 uu hoos uga dhaco marka wuxuu u baahan yahay qofku blood transfusion inuu qofka dhiig loo shubo marka kalena in la baanto yacni waxyaabihii kor soo qaadiyay dhiig la siiyo sidoo kale waxaan ku qeexi karnaa anemia is a condition which lack of enough healthy red blood cells to carry adequate oxygen to your body tissue waa xaalad kaasoo awood u yeelan waayo si caafimaad qaba inay red blood cells-kii u qaadan oxygen ku filan isla markaana ay jirka ugu gudbiyaan waxa weeye sida aan soo naqaano cells-ku waxa weeye red blood cells, white blood cells iyo platelets qaybta qaabilsan muxuu ahaa inay dhiigga jirka wada gaadho isla markaana oxygen lagu qaado oo loo yaqaano hemoglobin waxa qaabilsan muxuu ahaa red blood cells-ka hadduu xanuun ku yimaado ama iyagoo caafimaad ahaan aanay hagaagsanayn waxa la waaya jirka in la gaadhsiiyo oxygen ku filan isla markaana uu qofka halkaa ku noqdo anemic oo irontiisi hoos u dhacdo hadda halka hemoglobinta hemo blood baa loo yaqaan globin oo protein laba shay la isku xidhay weeye kan dhiigga waxaweyn waa red blood cells globin oo protein-ki haddii labada midkood la waayo qofka waxaa ku dhacaya wax loo yaqaan xanuunka loo yaqaan anemia gaar ahaan nooca loogu siiqa iron deficiency anemia qofkii anemiyadii dhiiggii ayaa ka yar la oranaya way iron deficiency anemia haddaan kasii socono way anemia develop yacni qofku waxa kusii tadawurtaa when there is an inadequate amount of iron for hemoglobin synthesis wuu marka aana hemoglobintu sameynin iron ku filan yacni sidaan hore usoo sheegnay ama inuu baritiinkii xanuun iyo cillad ku timid ama muxuu ahaa red blood cells-kii iyadeeda muxuu ahaa cillad ku timid inuu gaboobeen in la burburiyo inuu xanuun ku yimaado labadaasoo meesha ka baxa ayaa qofka ku keenaya anemic causes haddana maxaa sababa maxaa keeni kara inuu qofkii dhiiggiisi ama irontiisi hoos u dhacdo bur iron intake qofkiiyo aan qaadan waxyaabahay ku yartahay iron cuntadoo kale qofkiiga ku yartahay oo tusala omatetku kale qofku ka xidhan yahay waxba ma qaadanaya qofka waxaa ku dhacaya anemic way decrease absorption qofkiiyo absorptionkiisi ama jirku sidoo isticmaalaya shay ama u noogayo ay yaraato sida celiac disease oo xanuun isagoo madheerada ku dhaca kaasoo qofka hoos u dhiga inuu noqdo qof poor absorption ah inuu muxuu ahaa hoos u dhaco muxuu ahaa absorptionkiisa ama nuugitaankii la noogiyay cuntadii iyo nafaqadii taasi ay ku jirta iron sidoo kale gastrectomy qofka haddii
qalliin caloosha laga sameeyey. Uu meeli dheefshiidku ka dhacay, obsessionku ka dhacay stomatka intestinalka. Marka obsessionki boor buu noqonayaa, qofku wuxuu noqon karaa anemic, cuntadii iron talaasi wacan ma qaadan karo. Kow, waa qodobka labaad oo keeni kara. Qodobka saddexaad, increase demand in growing oldison in pregnancy. Qofkii ay korodho baahidii uu qabay inuu muxuu ahaa uu shay helo ama cunto helo. Tusaale ahaan, qofkii waxba kusoo kordhay, tusaale ahaan gabadha uurka leh, xaaladeedii berigii hore waxba kusoo kordhay, qof baa kusoo biiray, qofkaasoo nafaqadiiba la qaybsanayaa. Deetaan xaaladii markay wax iska bedelaan, dee qofkii ayroontii kuma filnaanso isaga iyo ilmihii uurka ku jiray. Deetaan halka iron deficiency baa ka dhici kara. Way, bleeding disorder, cillad muxuu ahaa dhiigbax ku yimaada qofka, khalkhal dhiigbaxeed oo meelo badan ka xanuunka la DIC, oo xanuun ku dhaca muxuu ahaa dhiigga, kaasoo khalkhaliya inuu dhiiggu si normala jirka uga shaqeeyo. Hemophilia, qofkiyo hemophilia, yacnii qofkiyo hadduu dhiiggiisu meel sarmo aanu dhiiggu istaagin. Inta badan waa xanuunada muxuu ahaa hidde ahaan oo kale qofka u dhaxlo, ama genetic disorder, jeen ahaan qofka ugu yimaado. Waxa weeye, qofkii wax yar baa sariyo dhiiggiisu maba istaagi, maba leh baratala wixii xinjireen iyaba maba leh. Thrombocytopenia, qofkiyo muxuu baratala trombo, waxaa la dhahaa muxuu ahaa uu baratalatis cytopenia yaraato. Yacni baratalatisku waa tii jirka u sameynaysay xinjirowga, isla markaana marka qofku meel sarmo kale markiiba lagu xiray muxuu ahaa waxyaabihii jirka dahaaliya ama dhiig dhiig joojinta sameynayay. Haddii taasuna yaraato, qofkii dhiiggiis wuxuu noqonayaa sidii hemofiliyadoo kale soo dhodayo, qofkii uu dhiiggiis istaagi waayo, xinjirowga meeshii ka baxay, isla markaana qofkii dhiig badan hadduu ka baxo iron badan bay raacaya. Qofku muxuu noqonayaa iron deficiency anemia ayuu riski markaa ugu jiraa, ama waxyaabaha sababi karaabay ka mid tahay. Causes continue, waxaa sii socda haddana muxuu ahaa waxyaabihii sababi blood loss, dhiiggu haddama inuu qofku dhiig waayo qaababkii sideebuu ku iman karaa. Markeeba qofku dhiig waayi karaa laleeyahay qofkaas wuu dhiig baxay ama dhiig baa ka baxay. Childbirth, gabadhiyo kale marka umusho ama muxuu ahaa ay ilmo dhasho, dhiigbax badan inuu ka yimaada laga yaaba, dhiig badan halkaa kaga baxo ay roonteeda gabadha hoos u dhacday. Hookworm infestation, way xanuunka keeno muxuu ahaa parasitiska ama waxa loo yaqaano hookwamiska ama gooryaanada helminthiska, xanuunada ay keenaan. Sorry, parasite maaha, waxaweye helminthis, waxaweye waa qeybo kamida muxuu ahaa gooryaanada, kuwaasu muxuu ahaa qofka dhiigga ka nuuga, isla markaana qofka ka dhigaya iron deficiency anemia. Marka laga hadliyo waxaa parasitologiga, infection inta badan waxaa la dhahaa infestation, halka bakteriyada iyo fayraska inta badan infection la dhahaa. Laakiin iyada waxaa la oranayaa infestation, infection kiiba lamid tahay almacno. Peptic ulcer, qofkiyo muxuu ahaa nabar ku yeesho muxuu ahaa caloosha, gastriyo kale qofku yeeshay uu ku xumaaday, deetana nabar buu ku noqday. Markasta qofku wuxuu noqonayaa mid JT bleeding oo ku dhaca inuu dhiig baxa caloosha kaga fahmo. Ulcerative colitis, iyana waxaa weeyaan mindhicirada iyaguna yeesha nabar, iyaduna waxaa ka imanaya JT bleeding bay ka mid tahay, isla markaana qofka dhiig badan baa ka baxaya. Neoplastic disease, xanuunada kansarka iyaguna keena oo ka dhaca iyaguna intestine, kuwaasina iyaguna dhiig badan bay qofka ka saaraan. Hemorrhoid, bawaasiirta iyo kale, bawaasiirta qof marku ku dhaco nabar buu yeelanaya, nabarka wax laga yaabo haduu complication ama si xumaado inuu dhiig badan ka socdo. Irregular menstruation, caadadii oo sidii saxda ahayd u ima, yacnigii waqtigii loogu talagalay kasoo horreysa ama ka badata inantii ama gabadha waxaa ka baxaya dhiig aada u fara badan, marka halkaa waxaa ka imanaya blood loss fara badan. Sidoo kale epistaxis, qofkiyo hunug badan leh,
isla markaana markasta isku xigxigta hunguriga. Waxaa ku dhacaya blood loss fara badan, waxaana risk ugu jira inuu ku dhacdo iron deficiency anemia. Hadda ma sii batomis qofku inuu anemic yahay, calaamadaha lagu garanayo ama lagu arkayo waa maxay? Fatigue, daal baa lagu arkayaa, headache qofkii madaxa xanuunaya, faintness qofkii awood darro lagu arkayaa, palpitation garaac ee wadnaha aad u garaacaya qofku halkaa ka dareemayo ama sangadhisa laga maqlayo, weakness daciif qofkii awood darro ku dhacayso daciif yahay, pale skin jirkiisu white cadcadaan noqda, chest pain qofkii laabta xanuunta maxaa yeelayaa wadnuhu wuxuu sameynayaa inuu awood dhiiga ku tuuro, maxaa yeelay waxaa ka yar oxygen wuxuu isku dayay inuu oxygen-ka jirka awood ku gaarsiiyo, maxaa yeelay meesha waxaa ka baxaya red blood cells-kiiba awooddooda yartahay, deetana wadnihii wuxuu koow ku keeni karaa inuu garaac aad u fara badan keeno, inuu qofku laabto dhan xanuunto, fast heart beat iyadana waa garaaci wadnuhu aad u garaacmo, yacni tachycardia la dhahayo markuu qofku aad u sarreeyo wadna garaaciisu, isla markaana qofku uu dareemayo wadna garaac ama marka la cabbiro la arkayo, waayo wuxuu isku dayaa wadnuhu dadaalkiisa u dambeeyo sameynaya inuu oxygen-ta xoog jirka ku gaarsiiyo maadaama ay yartahay, shortness of breath qofka iyo neefsashada ku adkaato, dizziness qofka iyo dawakha, lightheadedness qofka iyo madax ay fududaato, cold hand and feet addimada iyo fariin oo qofka qabow ku yimaado maxaa yeelay oxygen-ka iyo dhiigga soo gaaraya ayaa yar, deetana meelaha cirifyada qofka wuxuu ka dareemayaa qabow badan. Sign hadda waa calaamada symptoms waa calaamada qofku ku sheeganayo wey, signna waa calaamadaha aad adigu ka arkisid wey, brittle nails and nail cracking ciddiyihii oo yeesha soo duuduma iyo isla markaana jajaba waa cadaanayaan, deetana waxay sameeyaan oo jajabayaan, conjunctivitis conjunctivitis of nails tana waxa weeye ciddiyihii isku soo uruura qabsashadoodii oo waxa weeye soo duuduma weeye, atrophy of the bubble of the tongue carrabkii isaguna cadaan isu beddela, angular hematomas qofkii ay googa-aan qowladadaasoo googa-aya, brittle hair timihii oo cadaada, bulimar vision syndrome aragtidii oo qofka khalkhal ku timaado, inuu habeeno kale yeesho, inuu dadki labalabo noqdaan, inuu waxba arki waayo, intaasoo ku keeni kara wey. Waa hadda sawirka halka iga muuqda brittle nails waa la sharaxaya, ciddiyada jajaba ama midabkooda isbedelo, normal nail ciddida caadiga marka hore wax siman ma leh buurbuur, halkan hoose hadday idiin muuqato sida taa hoose idiga muuqata yahay brittle nails ciddiyada jajaba sida normal nail ciddida caadiga wataa, marka dry wax qallalan wataan, brittle nail ay jajabtana oo sida halkaad iga muuqata liliid oo fuulaya isla markaana waa jajab ciddiyada jajabayaan, kakana waxaa la yidhaahdaa corneoptosis waxaweye ciddidii oo dhaca yeelata oo halkeedii kasoo kacda sida sawirka iga muuqata wey. Diagnosis damase maxaa lagu diagnose garan karaa ama lagu xaqiiqsan karaa, kow waxa weeye in la sameeyo history qofka la wareysto oo sign and symptoms calaamaduhu ku sheego, examination lagu sameeyo qofkii la egeego ciddiyihiisii carabkiisii qowladadii iyo kale, inuu baaritaano loo diro in HB-ga qofka la eego oo kale, history kow history-ga maxaa la weydiinayaa qofka, dietary intake cuntadu qaadanayo iron ma ku jirtaa mise inta bilaa iron qaatay, halkaas laga garan self regular self medication aspirin isagoo si isku xigxigta u qaata dawada aspirin, taa sababta waxay keensaa JT bilid, hadduu JT bilid yimaado
qofka waxaa ku dhacaya iron deficiency sida hore oo Soomaali. The presence of blood in fish is qofkiyo muxuu ahaa saxaradii dhiig soo raaco dhiig faro badan sida hemorrhoid asiya sida hemorrhoid kiyo kale oo ah bawaasiirti kale. Duration and phlegm duration in muxuu ahaa xilliga caadada kale dhiig badan qofka ka yimaado iyo in caadi yahay iyadana waa la weydiinayaa. Way diagnosiska qaybtiisa labaan soo sheegnay examination. Look anemia had case of anemia lay and features of iron deficiency iyo calaamadihi lagu yaqaan iron deficiency ah kuma soo marnay sida like brittle hair dehydration and brittle nail. Timaha waxaa leeyahay soo daata oo qallafsanaada iyo ciddiyaha adkaada iyaguna jajaba. Palpitation spleen spleen tan wuxuu ahaa palpitation ku sameeya garaac. To find out chronic liver disease si aad uga garatay muxuu ahaa xanuunada waqtiga dheer qofka kusoo jira ee beerka ku dhaca. Yacni qofka markuu palpitation ku sameeyo saaga spleen-ta way damqanaysa isla markaana waxaa laga dareemi karaa inuu xanuun ka jiro liverka. Rectal examination and prostatoscopy inuu muxuu ahaa la sameeyo ahaa examination rectalka lagu sameeyo inay ka jirto de hemorrhoid iyo caloosha loo dhaadha iyo tumbo la eego iyaduna inay jiro GIT bleeding. Way diagnosiska qaybta saddexaad investigation baaritaanadii kow qofka waxaa leeyahay blood CP yacnigi xaddiga dhiiga ee ku jira ama HB-ga ama hemoglobinta ayaa lagu xaqiiqsanayaa inay tahay dhiiguna normal yahay iyo inuu low yahay iyo inuu safiir yahay ayaa lagu eegayaa. Haddii safiir noqdo waxaan blood transfusion baa qofkii loo sameynayaa dhiigoo lagu shubaya. Haddii uu iska low yahay iron intake loo hagaajinaya iyo muxuu ahaa waxyaabo qofka ku haboon MCV duna inay muxuu ahaa ka badan tahay ba la eegaya muxuu ahaa 8 MCH iyaduna inay 7 ka badan tahay ayaa la eegaya. Labadii waxay ka shaqeeyaan dhiigga muxuu ahaa red blood cells-ka shape-kooda iyo labadaa dambe microcaryotic iyo macro ina muxuu ahaa ka weyn tahay xadda hadday ka weynaato dhimankiiba badane hadday yaraatana oxygen intakeba yaraani marka labadaana waa la eegaya. Serum ferritinka ayaa la eegaya inta serum lasoo qaado serum ironta iyadana waa la eegaya capacity-geeda. Bone marrow examination lagu sameynaya si loo eego xaaladda RBC-ga. Still anuria examination baa lagu sameynaya yacnigi fiisiska inuu dhiig leeyaho kale management haddaba sidee loo manage karaynaya. Iron rich diet qofka inuu la siiyo cunto ay ku badan tahay iron in laga fogaado muxuu ahaa daraagiska kuwaasoo keena bleeding sida anti-inflammatory drug aan soo marin oo kale aspirin. In qofka muxuu ahaa laga daweeyo muxuu ahaa xanuunkii ku keenay ironta kale tusaale xanuunadii celiac diseases kuwa mindhicirada ku dhacaya kale hadday keenaan in laga daweeyo kale. Oral iron haddaba ironta afka laga qaadan tablet ferrous sulfate ayaa afka laga qaadan sidoo kale waxaa la siinaa qofka ferrous gluconate isagana waa by oral ahaanba loo qaadan sidoo kale qofka la siinaya iron tablet kaasoo la socda vitamin C sababtoo ah vitamin C wuxuu kor u qaadaa absorptionka hadduu qofka bor absorption ahaa ama cuntada nuugitaanka ironta la nuugayo yaryahay laga nuugayo isagoo kor buu qaadaya. Hadda managementiga sii noqda barantaral waxa weeye marka dawadii laga qaato xidid ama muruq ama meel kale haddaba intramuscularly muruqa maxaa qofka laga siinaa iron degastron or chactivor waxa weeyaan waa maada irona taasi inta badan qofka laga siiyo muruqa oo waxay ka gabashanay 80 milligram oo iron tiba karo soo qaasa. Intravenous xididka waxaa laga siiyaa iron sucrose omega ada loo yaqaan finifar oo 100 milliliter oo infusion ahaan loo siinayo qofka asi infusion ahaan baa lagu xiray weeyahalka inuu joogto aad iyo aad damaysantay.